هجاميه حسبك معارض كي وضاني حرسي على حاجة حسن يوفتيو هجامينا يي مالمي ودن بييكو سوغنا قبل كاسناك ايام ما تسفر لغو تاكولاينا يدد كي يدون يدو عبارو ساميين باريغا يو كونفورتا قبل كاسناك وغو بحي ديگانا دا عرمالي يو بيشي دالي دوب يد ديگانا كالي او تيتسان هالكاسي او هجاميه يوفتيكي سو غارسي يين بي يو عنو ين كالدوان وحنا هجاميه حرسي انتيو ديگانا دا سي مري يي حق ورايسي دد كي ديگانا دا سي كالي yeshay xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanadaas iyagoo dadku u sheegay in xoolahi ay ku noolaayeen intoodi badnayd haraad iyo gaajo u dhinteen isla markaasina aanay helin wax taakulayna oo tan ka horeysa waxa weeyaan halkan waxaan ku soo dhaweynaa waftida ka timi ee wadani ka soconaysa halkan goobtan wax la yiraahdo dhob inay di abaaraha naga taakulaya ama dhibta u taagan oo maanta u badan waxa weeyaan haraad waxa mahadle waftida nootibi ee wadani ka socota ba mahadle maanta ay ka madan tahay barkad buu lahayd ee barkadin ay ka madan tahay ool kale aanay lahayn waxa ka jirta abaar taa aad dhulka ku soo marteen mid ka sii kulul ba halkan ka jirta dadkii baa daadsan waan cidina u yimaa cidina taakulayn cidina dhexmarin dawladda ee Soomaaliya kama arag hay'ada kale aan sheegno oo ka aragnayna ma jiro mar labaad waxaan leedahay soo dhawaada waxa weeye waftida ballaaran oo ka socota xisbiga wadan oo maanta soo gaadhay waa soo dhaweeyeen waxan wax yimaada warbixin iyo qorshe iyo talo iyo aragti waa kii koowaad oo ay ugu magac dareen xisbiga wadani bariidaduna waa si ka ayaanu maanta ku soo booqanay anoo xildhibaankiina iyo waftida ballaaran uu hoggaaminayo hoggaamiye xisbiga wadan hoggaamiye xirsi cali xaaji xasan oo ka hadlayay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada dhoob iyo carmale ayaa yiri dadka reer carmale ee halka jooga salaan kadibna sidaa la sheegay waxaan u soconay arinta abaarta iyo waxa ka taakuleyn karo ee ka ogaan karo ee dareenka dadka la qaybsan karo ee dhibaatada jirta inaan ogaano oo soo aragno wixii aan ka tari karin inaan ka taro waxaan u soconaa dadka dhibaataysan iyo xoolaha iyo mushkiladda jirta inaan wixii ka qaban karayna iyo wixii aan ogaan karayna iyo wixii aan wargelin karo ama u dhawaaqi karo dunida iyo dadka iyo dalka iyo ahalkaba gaadhsiin karo iyo dawladda iyo cid walba gaadhsiin karana gaadhsiino ee biyahaasan insha Allah ta'ala kulliba qaybin doona hadal ka dhigo wixii awoodi tirahdo weeye ku waa adarkaysan weeye waxna waa lumeen waxa hadda noolna waa cayn biyana ma gaadhaan baadna ma helaan de baqtigoodina waa batay waa kaad dhulka ku aragtaan ilaah baa mahad iska leh maanta runa biyaha deedinka noo keenay xirsi baa noo keenay dadka noocaas ah xoolahi aanay gaadhaynin waa meel riig u dhow hoggaa u jirta eeriyada u dhaxaysa carmale iyo yube laakiinse mushkiladda jirta waa xoolo waa kuwan oo kale ma gaadhayaan kan guri walba kan oo kale looga qodo oo loogu shubo biyaha intaasii kadibna hoggaamiyaha iyo waftigiisu waxay u kicitimeen dhinaca deegaanada yube iyo jeedali halkaasi oo intii uu hoggaamiyuhu dariiqa ku sii jiray uu guryahooda ku booqday dad ay caylaysay abaartu oo haraad u liita isagoo isla markaasina biyo siiyay degan harraad baan u leel weyn baan u soo guurtan leen degan baan mid walba wale wax loo jajaban oo loo shaqeeyo dawladda ma hayno cusbiga wadani baan noo yimi mahad baan u dhaqaynaa oo haraad kinaga biyo dad iyo duugo hoggaamiye xirsi cali xaaji xasan oo la hadlayay shacabka deegaanka yube ayaa kula dardaarmay inay isu taakuleeyaan sida ay u kala liitaan isagoo raaciyay intaasi inay wixii ay awoodayeen ay ku caawiyeen deegaanadaasi waxaa ka tari karaystaan ka tar idinkana waxaan idin leenahay intiina ladan intiina dhiban u gargaara dhanka kalena waxaa sidaasi si la mid ah xisbiga wadani biyo iyo raashinka fudud uu ka qaybiyey deegaanada koonfurta magaalada ceergaabo sida deegaanada dhabandhiga iyo habaariso cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star deegaanada bariga magaalada ceergaabo